maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar ku qaaday xabsi ku yaala magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug, iyadoo xiisad lasoo warinayo saake inay ka taagan tahay magaaladaasi. Rajaal cabdi ayaa ina dhammaystiraya warkan. Wararka naga soo gaaraya magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa waxay sheegayaan in maleeshiya beeleed iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada gaalkacyo ee qeybta Puntland. Weerarka ayaa yimid kadib markii halkaas lagu xiray mid ka mid a dadka deegaanka oo la sheegay inay soo qabteen laamaha ammaanka ee Puntland kadib markii dacwad uu kasoo gudbiyey wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta kontaroolada laga soo galo xabsiga magaalada gaalkacyo. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadka hubaysan ay sheegeen inaan cidna aysan kasoo bixi karin cidna geli karin xabsiga dhexe ilaa iyo inta laga soo deynayo maxbuuska ay soo xireen ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland. Xiisadda ka dhalatay ruuxa la xiray ayaa weli ka taagan magaalada gaalkacyo qeybta Puntland, waxaana ciidanka amniga Puntland ay sheegeen in ruuxaasi aan la sii dayi doonin ilaa maxkamad la geeyo maadaama dembigii loo soo xiray ay ku haystaan ciidanka booliiska ee maamulka Puntland. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhasha weerarka kooxda hubaysan ay ku qaadeen xabsiga dhexe magaalada gaalkacyo, iyadoona xilligan ay wadaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka dadaallo kala duwan oo lagu soo afjarayo xiisadda ka dhalatay xariga loo geystay qof ka mid a dadka deegaanka kadib markii la sheegay in uu aflagaado u geystay wasiir ka tirsan Puntland. Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay uu roob xoogan ka da-ay gobolka Habari qeybo dhacayo, sidoo kale gobol maamulka Puntland ay ugu yeerto Gardafo, waxaana lasoo warinayaa in ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Wararka Boosaaso ka imaanayo waxa ay sheegayaan in saddex baabuur oo safar ahaa siina gelayay magaalada ay biyuhu qaadeen, waxaana soo rogmaday daad xoog leh iyaga oo maamulka Puntland ciidamada kala duwan ay wadaan samatabixinta dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in ay badbaadiyaan waa in ay badbaadiyaan rakaabkii saarnaa saddexda baabuur ee safarka ah, isla markaana ay biyuhu qaadeen gaadiidka keliya, waxaana ay sheegeen saraakiishu in ay weli wadaan gurmad u fidinta dadka dhibaatadu ay gaartay. Daadad biyo xooggan wata ayaa kusoo rogmaday magaaladaasi Boosaaso, waxaana la arkayay togoga biyaha ee agagaarka magaalada oo ay socdaan biyo xaddhaafa, waxaana jirta in saacadihii lasoo dhaafay ay biyuhu waa in saacadihii lasoo dhaafay roob xooggan ay ka da-ayeen gobolka Bari iyo qeybo dhaca xeebaha maamulka Puntland. Waa kan mid ka mid a rakaabkii saarnaa gaarigu biyuhu ay la tageen, ha yeeshee ciidamadu ay soo badbaadiyeen. ilaahay raxmaduu keenay baana heshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa naga dhacday baabuur, dad waa siganay, waxaa noo soo gurmaday taliyihii qeybta, barasaabkii gobolka, gudoomiyihii. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka, iyagii xildhibaanadii, dhammaan askartii, dowladdii oo dhan aan cid ka maqnayn. Hambali aanu leenahay maasha allah, xilli shalay u dhaarteen bay ka soo baxeen iyo kii loo dhiibtay. Aad baan inoogu mahad celinayna, annagana ilaahay baana badbaadiyay alxamdulilah. Boostaan ka nimi magaalada koonaheeda u bixi lahayn qardho baran meelaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaanan weli ka hadlin dhibaatada ka jirta gobolka Bari qeybo dhac, waxaana warar madaxbannaan ay xaqiijinayaan in roobka uu ka da-ay meelo ay ka mid tahay Sanaag, Bari, Gardafu, Nugaal iyo Mudug, waxaana qaarkood ay wateen dabeelo xooggan. Roob ayaa ka da-ay sidoo kale gobolka Nugaal intiisa badan, kuwaasoo durbaba, togoga iyo meelaha biyuhu ay marayaan kusoo rogmaday biyo fara badan, waxaana laga cabsi qabaa in ay saameyn adag ku yeeshaan biyaha dhulalka ay kusoo rogmadeen. Maamulka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan ayaa dadku uga sii digaya in ay kasii tagaan ama in ay kasii guuraan goobaha la filayo in daadadku ay kusoo rogmadaan.
madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis laftagareen iyo odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi ayaa ka shiray iswaafajinta tirada xildhibaanada maamulkaas iyo sidoo kale dastuurka u degsan koonfur galbeed. Fuad maxamuud maxamed ayaa dhammaystiraya warkan. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis maxamed laftagareen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka koonfur galbeed. kulankan waxaa lagu gurfeeyey soo xulista xildhibaanada iyo dardargelinta iswaafajinta xildhibaanada iyo dastuurka koonfur galbeed oo ku xusan in xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed laga dhigo 95 xildhibaan meesha hadda ay ka yihiin 149 mudane. Malaaq Deero Yacquub Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka koonfur galbeed, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii loogu hadlay. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha uu codsaday in hoos loo dhigo tirada xildhibaanada maamulka koonfur galbeed. odayaalka dhaqanka koonfur galbeed soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis laftakareen, guddoomihii hore baarlamaanka, may shir ka weeladeena hoolka baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya, shirkaasna mayna ka gorfeeyey dhisidii baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya. shirkaas dood dheer kadib may la iska afgorday in odayaalka dhaqanka ha qiibsadaan qiibsigii yalin gudbi feeskii labaad shalmo geerad 149 qaadaanana hala ka dooday sagaal shantiin la qaado horeya warbaahintan ka dhiibni. maantana may la hadda goroday in odayaalka dhaqanka bilaabaan qiibsigii lan walba sidii isuxubantiisaan deeri lahayti lamahan deeri lahay sidaan deeri lahayti qaabkaasa gudagalaana insha allahu tacaala haddii ilaahay ka raalan naqdo. jawigiina may hayay jawi eedan qiimo badan oo layska afgoroday walwalbaba madaxweynahana may fokolataan siiyey odayaalka dhaqanka inii baarlamaankiiyo angorow dastuurka si sharci ah iniyo xowlaan maradna haqiibsadaan. dee haddii arrimahaasi oo dhan yaa layska afgoraday ilaahay eedin sheymay kale oo la haska afgoraday jamaadan jamaadayaan inii un haska naqdo doono insha allahu tacaala. waxa uu sheegay in la wado dadaalo lagu qancinayo beelaha qaar oo arrintaas si weyn ugu soo horjeeda. aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena fuad. markana talihii hore waa taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dembi weyn ay tahay in ruux maxbuus ah loogu ogolaado isticmaalka telefoon isagoo xabsiga ku jira. wariyayaga Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan. iyadoo maalintii shalay ahayd uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye in eedeymihii usoo jeediyey dowladda hogaamiyihii ahaa xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa in Sheekh Xasan Daara Weys oo maxbuus ah ay taleefan u geeyeen, markaasna uu soo duubay muuqaal uu dhiiggiisa ku banaysanayo ay tahay waxba kama jiraan uuna xaq u leeyahay inuu taleefan haysto, ayaa arrintaasi waxaa dembi weyn ku tilmaamay taliye ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda Soomaaliya. ismaaciil daahir cusmaan taliye ku-xigeenkii hore ee NISA oo la hadlayay laanta afka soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay inuusan xaq u lahayn Xasan Daahir Aweys inuu isticmaalo taleefan uu dad ka gaaliisiiyo ama uu uga hanjabo. waxa uu tilmaamay in keliya loo ogol yahay inuu la hadlo heladiisa, inta uu la hadlayana loo baahan yahay in la dhegaysto waxa uu sheegayo, maadaama uu tilmaamay in uu weli uusan kasoo laaban fikirkii Al-Shabaab. marka koowaad qofka maxbuuska ah marnaba xaq uma laha in uu isticmaalo aaladaha teknolojiyada gaar ahaan telefoonka. xuquuq uu leeyahay waa jirtaa qofka maxbuuska ah oo loo ogolaanayo marmarka qaarkood inuu taleefan caailadiisa kula hadlo iyadoo la dhageysanayo waxay kuwada hadlayaan, balse inay dowladda ay iyada ka hadasho ay tiraahdo xaq buu u leeyahay oo telefoonkiisu isticmaalo, taasaaba waxa ahba dambi ka weyn midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku eedeeyey dowladda. Xasan Daahir Aweys wuxuu diiday inuu marnaba ka tanaasulo fakarka uu ka qabo kooxaha Shabaab. waxa uu sheegay inaanu marnaba ka noqonayn fakarkaas oo uu aaminsan yahay caqiidada iyo maxaan ku yidhaha fundament kooxaha ee Al-Shabaab. haddii uu dhihi lahaa waa ka baxay kooxda Al-Shabaab, Xasan Daahir Aweys maanta ma ahaadeen maxbuus guri ku xiran. raggii asaga ka horreeyey oo ka baxay sidaas oo kale oo diiday oo islamarkaasna shaaciyey inay ka noqdeen mowqifkooda kana tooba keeneen kamid noqoshada ee ka muuqday Shabaab. qaarkood hadda waa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, qaarna waxay ku nool yihiin dalka Qatar. marka Xasan weli waxa uu ka mid yahay kooxda Shabaab, kolley uun siyaasad hoose ayay isku qabteen, laakiin weli waxa uu ka tirsan yahay kooxda Shabaab. halka markaas aad kala socotaan saaxiibyaal waa idaacadda Risaalaha ee Muqdisho.
askari ka tirsan ciidamada ahaa cirka waddankaasi sacuudiga oo toobar u joogay gudaha maraykanka ayaa toogasho waxa uu ka fulayay saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee maraykanka, waxaana uu dilay ilaa iyo 3 ruux ka hor inta aanan isaga la toogan. Toogashada ayaa ka dhacday fasal ku yaalla saldhigga magaalada Pensacola ee gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ilaa iyo 8 qof oo ay ku jiraan 2 booliis ah oo ku soo baxay dhacdada. Ninka weerarka geystay magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Saciid Al Shamrani. Bara saabka ama gudoomiyaha gobolka Florida waxa uu xaqiijiyay in qofka toogashada geystay uu ka yimid dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana xusid mudan in markii uu ilaa iyo 3 qof ay toogasho uu ku dilay ninkan sacuudiyaanka ah ay kadib askari ka tirsan waa ciidamada Mareykanka oo goobta aan ka fogeyn dabadeed isaga uu toogtay. Waxaana xusid mudan in dadka 8 ruux gaaraya qaarkood ay qabaan dhaawacyo halis ah.